madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si deg deg ah looga saaray hoolka uu haatan ka socdo shirweynaha waxbarashada dalka kadib markii uu dab ka kacay qeybo ka mid ah hoolka ilaalada madaxweynaha iyo kooxda qaabiilsan bartakoolka ayaa tallaabo degdeg ah qaaday markii uu dab ka kacay waxaana madaxweynaha loo saaray bannaanka hoolka sababta loo saaray madaxweynaha ayaa la xiriirta badqabkiisa maadaama xaala degdeg ah ay soo korortay sida ay sheegeen ilwareedyo goobta ku sugan wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto wuxuuna sababay in shirka u galo hakad maadaama ay xaalad deg deg ah soo korortay sidoo kale arrintan ayaa cabsi weyn dhalisay taas oo ku aadan in dabka uu sii faafo iyadooo ay goobta ku sugnaayeen madax kala duwan oouu ka mid yahay madaxweynaha dalka iyo bahda waxbarashada xaaladda goobta ayaa mar quraa isbaddeshay waxaana haatan bilowday dadaallo lagu dhimaayo dabkaasi dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay villa soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi walow haatan ay xaaladdu degan tahay gubashada ayaa maalmihii u dambeysay ku soo badanaysay caasimadda waxaana maalin ka hor uu dab qabsaday isbitaalka martiini kaas oo geystay khasaare xooggan waxaa sidoo kale horey u gubtay xaafado ka tirsan muqdisho iyo goobo ganacsi oo ku yaalla <laughs> banaadir iyo suuqa bakaaraha kadib markii uu qabsaday dab xooggan maxamed cabdi maxamuud caaf somaali t v muqdisho